haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi kusoo dhawaada calamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii maanta ahlu sunna waljamaaca ee dooratay ninka lagu magacaabo sheekh shaakir ayaa caawa fiidkii amar deg dega soo saaray islamarkaasina banta uu kusoo ruday islamarkaasina asigoo adeegsanaya ciidamadiisa ahlu sunna waljamaaca ee xarunta inji ayaa gebi ahaanba waxaa laleeyahay halkaasi inuu yiri wax shir ah lama qaban karo taas oo ula jeedo in haddii dowladda dalka soomaaliya shirarka soo socda halkaasi dhibaato xoogan soo dhici karto si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeya ayaa caawa kasoo baxay halkaasi wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha sheekh shaakir waa sida hadalka loo dhigay ayaa lagu sheegay in dhuusamareeb aan lagu qaban karin aad yiri wax doorasho ah maadaama maanta lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka islamarkaasina taasi ay tahay sharci taasi ay ka dhigan tahay in galmudug ee iminka yeelatay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aana loo baahnayn madaxweynaha ee dowladda federaalka soomaaliya wadato islamarkaasina doorashada la filaya inay halkaasi ku qabato marnaba la qaban karin isla wareegtadani ayaa ciidamada ammaanka ee dhuusamareeb lagu wargeliyey in la fuliyo howlgallo lagu soo qabqabanayo shabakada waxaa la yidhi howlgallo lagu soo qabqabanayo shabaabka kusoo saa'iday magaalada dhuusamareeb ay dowladda federaalka soomaaliya ku sugnayd caasimada galmudug islamarkaasina ay jeeb ku wadata al-shabaab ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka si weyn loo xaqiijin maadaama warbaahinada qaar ay sheegayaan islamarkaasina ay leeyihiin madaxweynaha iminka la doortay ahlu sunna waljamaaca ayaa soo arrintaasi soo rogay islamarkaasina waxay doonayaan in halkaasi ay wax shir ah lagu qaban si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka awood badan madaxweynaha iminka la doortay islamarkaasina waxaa macquul ah maalinta axadda ah doorashadii nabad iyo nolol ee halkaasi ku sidatay master qorqor inay ka dhacdabo haddii hadalkan oo dhab yahay berita ayay soo bixi doontaa islamarkaasina madaxweynaha ahlu sunna waljamaaca ay dooratay sheekh shaakir ah in halkaasi howlihiisu oo wadan karay in kale wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa daawada nala joog madaxweynihii hore ee galmudug oo baaq u diray hoggaanka ahlu sunna waljamaaca islamarkaasina eedeen dusha kaga rogay madaxweynihii hore ee maamulka galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa soo dhaweeyey muddo kordhinta guddoonka baarlamaanka galmudug iyo guddiga doorashooyinka uu sameeyeen xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa uu sidoo kale master guuleed baaq muhiima u diray hoggaanka sare ee kooxda ahlu sunna waljamaaca ee hadda ka biyo diidan dhismaha maamul loo dhan yahay ee yeelato galmudug kuna doorta dhuusamareeb maamul cusub ayuu yidhi waxa uu hadalkiisa kusoo qoray bartiisa facebook ah ee gaarka ah waxaan soo dhaweynayaa bogaadinayaa muddo kordhinta ay guddoonka baarlamaanka ee galmudug xilliga doorashada ay ku sameeyeen si dadaalada wadahadal iyo wax isku soo jiid fursad loo siiyo waxaana ku boorinayaa ayuu yidhi guddoonka baarlamaanka inay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan gaar ahaan culimada ahlu sunna waljamaaca dhanka kale waxa uu culimada ahlu sunna ku boorin waxaan ku boorin lahaa inay tuuraan una tanaasulaan ayuu yiri bulshada reer galmudug oo aan muddo intaa ka badan maamul la-aan sii ahaan karin islamarkaasina ay dhibtoodeen wuxuu yiri waxaana kaloo culimada ahlu sunna waljamaaca ku boorin lahaa inay ogaadaan in la gaaray xilligii ay geli lahaayeen kuna milmi lahaayeen nidaamka dowladnimada ee galmudug iyagoo barwaaqanaya iyadoo garwaaqsanaya inaysan dhici karin isjiijid nidaam siyaasadeed maamul iyo ciidan oo hareer socda nidaamka dowladeed ayuu yiri si kastaba haatee ciidamada ahlu sunna iyo maamulka ahlu sunna ayuu wuxuu ugu baaqay inay dowladnimada federaalka soomaaliya qeyb ka noqdaan islamarkaasina galmudug ay u talaansulaan islamarkaasina ay midkooda noqdaan si kastaba ha ahaatee xiisada ayaa isa soo taraysa islamarkaasina madaxweynaha waa lagu dhawaaqay gaalkacyo madaxweyne kale ayaa lagu sugayaa maalinta axadda nabad iyo nolol ayaa ayagana dhuusamareeb doorasho ku qabsanaysa islamarkaasina madaxweyne kale soo suri doona halkaasi xaaladda galmudug ayaa aad u kacsan fadlan warbixinada aan soo tubinayno isha ku hayna la joog kale isbeddel ku yimid doorashada madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka warsa xafaleed ay soo saareen guddiga doorashooyinka madaxweynaha galmudug ee garabka ay taageersan tahay dowladda federaalka ayaa lagu dhawaaqay in muddo 3 maalin ah dib loo dhigay doorashada madaxweynaha doorashada oo qorsheheedu ahaa inay dhacdo khamiista ee beri ah ayaa haddana laga dhigay maalinta axadda ah ee 2 bisha Febraayo islamarkaasina ay dhici doonto guddiga ayaa sheegay inay go'aankan qaateen kadib codsi ka yimid guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ee garabka dowladda maxamed nuur gacal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maanta khudbadaha u jeediyey baarlamaanka uu hoggaamiyo gacal hase yeeshee ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxa u sheegay
in ay dib u dhigistaani ay ku timid cadaadis beesha caalamka oo dawladda ugu digtay inay qabato doorasho aan loo dhamayn isla markaasina dhammaan dadkii isku soo sharaxay iyo saamilayda siyaasadda galmudug ay ka maqan yihiin qoraal ay shalay soo saartay ayaa saaxiibada caalamka ee soomaaliya waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxay galmudug intii lagu guda jiray marxaladihii gabagabada ee dadaalka socday bilaha ee maamulka cusub lagu dhisayo galmudug isla markaasina iminka ay kala jabeen doorashada ayaa waxaa diiday musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay nidaamka ay wax u wado dowladda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaare khayrada aysan doorasho ku geli karin isla markaasina ayba tahay wax iska cad in halkaasi qofka uu ku guuleysanayo uu jeebka kusii haysto waraaqadiisa khudbada dhinaca kale go-aanka doorashada kadib lagu dhigay ilaa iyo axadda ayaa imaanaya iyadoo oo maanta sheekh maxamed shaakir cali ama warkayna hadda aan ku sheegnaba loo doortay madaxweynaha galmudug ee garabka ahlusunna waaljamaaca kadib codeyn ka dhacday magaalada dhuusamareeb islamarkaasina howlkii halkaasi uu ka dhacay codeyn sheekh maxamed shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaano baarlamaanka galmudug ee shalay ay soo dhistay ahlusunna waaljamaaca isla markaasina garab ah si kastaba ha ahaatee qof waliba gurigiisa isku soo xirayaa isla markaasina madaxweyne iyo baarlamaan ayuu dooranayaa axadda soo socota ayaa la filayaa in halkaasi nabad iyo nolol ee ayagana soo saartaan madaxweynaha ay doonayaan isla markaasina halkaasi laga yaabay inay khilaaf xoogan oo ka dhasho dhinaca kale turkiga oo maamulka gobolka banaadir u ballanqaad waaweyn u sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar ayuu ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka banaadir duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed finish cumar finish oo kulan la qaatay wafdi oo horkacayay madaxa hay-adaha bisha cas ee turkiga u qaabilsan arrimaha soomaaliya master mustafa sahiin firaad kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir iyadoo arrimaha looga hadlay ayaa ugu muhiimsanaa horumarinta daryeelka bulshada gaar ahaan ee quudinta dadka barakacyaasha ah iyo qoysaska danyarta ah waxaana sidoo kale waxyaabihii kulankani loogu hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaado bilicda soo celinta caasimadda ee magaalada muqdisho kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxda hay-adaha bisha cas ee turkiga u qaabilsan arrimaha soomaaliya master mustafa sahiin firaad isagoo sheegay in hay-adaha ay diyaar u tahay inay ka qayb qaataan arrimaha xalka waaro loogu gaarayo barakacyaasha guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho cumar finish ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxdii bisha cas isla markaasina uu ku ammaanay in halkaasi howlo waaweyn ay ka qaban doonaan si kastaba ha ahaatee turkiga ayaa iminka garab taagan dowladda federaalk soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed isla markaasina wax weyn kasii doona halkaasi dhinaca kale mucaaradkii ugu waaweynaa ayaa afka soo furanaya isla markaasina warar xasaasiya ayaa soo socda fadla nala joog oo warbixinadeena xiga daawo dhinaca kale ilhaan cumar oo ka hor timid qorshaha donald trump ee bariga dhexe isla markaasina si weyn usoo jeedisay ilhaan cumar oo ka tirsan kongareska maraykanka ayaa si weyn uga hortimid qorshaha nabadda bariga dhexe ee uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi donald trump qoraal ilhaan soo bandhigtay soo dhigtay barteeda fariimaha gaarka ah ee twitterka ayay qorshaha la sugayo ee trump ee ku tilmaamtay mid dhac ah oo aan lahayn mid nabadeed ayay tiri sidoo kale waxa ay shaacisay in weli lagu dhegan yahay isaga iyo ra-iisul wasaaraha israa'iil isla markaana qorshahan uu yahay mid ceeb iyo khayaano ah ayay tiri intii lagu samayn lahaa soo jeedin xilka qaadin oo la dacweyn lahaa labadan hogaamiye ee lagu dhegan yahay inay gaaraan qorsho nabadeed waana arrin ceeb iyo khiyaano ah ayay tiri ilhaan cumar oo qoraal soo dhigtay barteeda gaarka ah ee twitterka ilhaan cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sidoo kale carabka ku dhufatay in qorshaha madaxweynaha maraykanka donald trump uu soo bandhigay uu yahay mid aan loo dhammayn isla markaana aan laga qayb gelin dhinacyada ay khuseeyay arrintaasi hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo trump qorshahani uu ku dhawaaqay xilli uu garab taagnaa ra-iisul wasaaraha israa'iil netanyahu sidoo kalena sheegay in qorshihiisa bariga dhexe ay fursadii ugu dambeysay ay ka heli karaan falastiin ayuu yiri si kastaba haatee ilhaan ayaa tiri nin maxkamad ku socoto oo iminkaba xilka laga qaadi rabo inuu qorshahaas weyn gaaro waa mid khayaano ah
haddii dooratan hadaan magaalada nabad keenay waayo baabuurtu waa weynay tan gadaalka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi